bilowga hiladan aynu ku guda jirno ee 2022 caalamka waxa ka socota dabeylo diblomaasiyadeed oo lulaya qadiyada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo daraf ilaa daraf caalamka laga wada qirayo dawladnimada Soomaaliland kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarinta amaanka ee shacabiga Soomaaliland ay ku talaabsadeen 30 sanadood ee u dambeysay dawlado badan oo caalamka qowlkooda la qadariyo ayaa ka arisanaya qadiyada jiritaanka Soomaaliland ee mandaqada geeska Afrika ka dhex ifaysa hadii ay tahay dhinacyada amaanka dimuqraadiyadda dawladnimada iyo isku tirsanaanta shacabka iyo xukuumadda ee ilaalinta wadajirka guud horumarka iyo in bulshadani ay noqoto mid nolol ahaan iyo qaran ahaanba isku filan taariikh ku asteysan 18kii bishan koowaad ee sanadkan bilowga ah ee aynu ku guda jirno ee 2022-ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal diblomaasiyadeed ugu kacitimay dalka Nijaarka ee Itoobiya kadib markii madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya ay martiqaad ka heleen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali markii madaarka caalamiga ah ee Booli ee caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay gaadhay diyaaradii siday wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda waxa si milga madaxtinimo leh ku qaabilay madax sare oo ka socota dawladda dhexe ee dalka Itoobiya sida wasiirka maaliyadda ee dawladda federaalka Itoobiya Ahmed Shide iyo wasiir dawladda arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambassador Rudwan Hussein qasriga looga arrimiyo dhulweynaha Itoobiya waxa uu kulan taariikhi ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha ka arrimiya dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali waxaan ay ka wada hadlin labada hoggaamiye xiriirka labada dal iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa labada jamhuuriyadood waa Soomaaliland iyo Itoobiya markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo dhameystay kulankii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali waxa si maamuus sare leh loo mariyay goobo muhiim u ah dhulweynaha dalka Itoobiya halkani waa Insa oo ah dhisma casri ah isla markaana uu ku yaalo xafiiska labaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waana xarun ka shaqeysa arrimaha tiknoolajiyadda iyo ammaanka internetka ee Itoobiya sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqday wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya oo dhawaan loo sameeyay dhisma casri ah madaxweynahana waxa qaabilay isla markaana xarunta ku soo wareejiyay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya laamaha kala duwan ee wasaaradda ayuu madaxweynuhu soo indhindheeyay iyadoo lagu soo wareejiyay guud ahaanba dhismayaasha ay wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ay ka kooban tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminaya waxa kale oo ay booqdeen xarunta Unit Park oo ah goob dadweynaha u furan isla markaana lagu dalxiiso xaruntan oo ah goob aad looga shaqeeyay
bilicdeeda iyo quruxdeeda oo indhahaaga soo jiidanaysa. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa goobgoob loo geeyey qaybaha ay xaruntani ka kooban tahay, waxaana xarunta ku taalla hoolka had iyo jeer lagu doorto hoggaamiyaasha ka arrimiya Midowga Afrika ama ururka ay Afrika ku midaysan tahay. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu booqday xarunta akhriska ee dalka Ethiopia National Library oo dhowaan xadhigga laga jaray. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad kulan casha ah iyo soo dhaweyna la qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed Cali oo ka arrimiya dhulweynaha Ethiopia, iyagoo ku kulmay xarunta Friendship Park oo caan ka ah dalka Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa waxaa diyaarad khaasa lagaga qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, iyadoo ay u socdaaleen gobolka Siidam, gaar ahaan magaalada Hawass. Madaxweynaha gobolka Siidam ayaa roog cas oo habmaamuus madaxtinimo leh ku qaabilay wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si heer sare ah loo soo dhaweeyay waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka gobolka iyadoo la geeyay goobaha wax soo saarka ee Hawass. Sideed iyo tobankii bishan koowaad ee sannadka 2022-ka, baarlamaanka dowladda Ingiriiska ayaa ajendaha kalfadhigooda ku daray dood ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida shacbiga Soomaaliland ay wax weyn u qabsadeen xaqna ay ugu leeyihiin caalamka in la aqoonsado isla markaana la garowsado. Soomaaliland iyo shacbigeedu guulaha ay ka gaadheen arrimo badan oo lagu majarto oo mandaqada geeska Afrika dalalka ku yaala aan inta badan laga helin. We've seen the people of Somaliland pay a price for the defense of this nation, both in the First World War and in the Second World War. And if you go to Somaliland, you can see the Commonwealth War Grave cemeteries of where so many Somalilanders gave their lives for the defense of this country. Somaliland
has a real affection, the people of Somaliland have a real affection for this country. It goes back a long time, and it would be absolutely right for our government to encourage and support and allow Somaliland to be actually a real nation. Fadhigi lix iyo sideetanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Somaliland ee qabsomay 20kii bisha koowaad ee 2022 ayuu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Somaliland ka dhex akhriyay qodobo muhiim ah oo la xiriira qadiyada madaxbanaanida Somaliland, waxaana hambalyo loogu diray baarlamaanka dawladda UK iyo xildhibaan Griffin Wilson oo hormuud ka ahaa baarlamaanka Ingiriiska ee la horgeeyay dooda qadiyada Somaliland. Sidoo kale, waxa muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa loo soo jeediyey in la helo 1 milyan oo saxiix oo ay u gudbiyaan hay'adaha caalamiga ah ee dunidan ka arrimiya. Halka gudaha dadka ku sugana gudahaanba shacabiga Somaliland ee ku kala dhaqan degmooyinka iyo gobollada dalku ay dareenkooda wadaniyadeed oo aad u qurux badan ay kaga jawaabeen doodii baarlamaanka Ingiriisku uu Somaliland xaqeeda caalamka ugu soo bandhigay. Isku soo wada duubo, waxa la taagan yahay waqtigii ay beesha caalamku indhaha ku ayn lahayd dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ictiraafkeeda ay ku helayso, taas oo lagu wado inuu sanadkani noqdo mid wax weyn ka beddela habraacii hore ee loo mari jiray caalamka in laga helo qadiyadda madaxbanaanida jamhuuriyadda Somaliland. 27 sano qaran wax kasta qabsaday oo caalamka aan ka helin xaq wixii u lahaa dal ku yaalla mandaqad arrimo badan oo xasaasi ka socdo, balse ku guuleystay adkeynta amnigooda, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, iyo horumarinta dimuqraadiyad lagu majeerto oo xilka iyo mas-uuliyadda ugu badan ee dalka lagu kala helo hal cod iyo hal qof, taasoo ay Somaliland tusaale u noqotay dalal badan oo ku yaalla qaaradda madow ee Afrika.